dood wadaagga oo ahaa mid looga hadliyay taageeridda doorashooyin nabdoon iyo xoojinta doorka bulshada rayidka isla markaana ay soo agaasimeen dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee soomaaliyeed ee soonsa oo gacan ka helaysa macadka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda afrika ee isa ayaa maanta lagu qabtay magaalada gaalkacyo iyadoona ay ka qayb galeen dood wadaagani mas-uuliyiin iyo xubno matalayay bulshada qeybooda kala duwan. Duqa degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka dood wadaagga isagoona sheegay inay ka mahad celinayaan dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal isla markaana ku dhacdo si nabdoon. Waxaan rabaa inaan idhaahdo doorka hooyooyinka runtii guddoomiyaasha taabtay ilaahay kitaabkiisa meel ku caddeeyey weliba meesha ugu munaasibsan ee ay mudnaayeen ee ugu qiimaha weyneed buu dhigay. Bulshada shaqa wadaagta ay leeyihiin doorkii ay ku lahaayeen weye waxay ka hadlayaan. Waxaan aaminsanahay gaalkacyo meelaha ugu nugul oo dhaqankii oo lafdhabar u ah daadihinta iyo saldhigashada runtii bulshada horumarkeeda iyo culimaoddiinkii iyo maamuladii intuba inay aad iyo aad u garab taagan yihiin baa ka muuqatay magaalada gaalkacyo. Kulamo badana noocaana lagu qabtay, waxaana muuqanaysa in doorkooda bannaanka u naga yaal. Waxaana filayaa inaysan af kali ahayn, meelo badan waa ka sheeg ficil uu la socdo. In badan shirar badan meelo badan oo isugu nimid, mar walba waxaan caddaynaynay inay annaga wixii aan kari karayno oo ka qayb qaadashada runtii siyaasadda ama doorashooyinka ama shaqooyinka socda ay hooyooyinka ku leeyihiin ama gabdhaheenna ku leeyihiin inaan dee ku garab istaagno, inaan u diyaarsannahay. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka mudugu ee Galmudug Maymuun Cali Nuur Geefane ayaa iyaduna xustay in loo baahan yahay ka shaqaynta doorasho si nabdoon uga qabsoonta gaalkacyo. Doorka haweenka ay siyaasadda ku leeyihiin markii la yiraahdo way iska caddahay doorka ay leeyihiin. Marka hore waxaa nahay gabdho muslimiin ah oo kitaabka alla ku dhaqmay diinta Islaamka, xuquuqda aan leenahay kitaabka alla ayay ku sawiran tahay oo ku cabiran tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqeen halkaas kitaabka ayuu noogu saaray. Laakiin maxaan raadinaynaa hadda oo naga maqan? Doorkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, xisaabtii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, waxqabadkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn. Dood wadaaggan ayaa sidoo kale intuu socday waxaa si toosa su-aalo ku aadan hannaanka ugu habboon ee loo heli karo doorasho nabdoon oo loo siman yahay lagu weydiiyey qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay, kuwaas oo kale matalayay culimada waxgaradka iyo haweenka, iyadoona ugu dambeyn la isku waafaqay in ay lama huraan tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah lala taageero hannaan socodka doorashooyinka dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.